يعني أي سنة قدوميها قبل كمودك كان دقمدا مسؤولين تكلايا بنتلان ددوينها غير حرفه وقال قنعصته دليارو هوان انتي نبو سلامتنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان مركبوه الرأي أم هاد علينا يا انتي سوق وانقابسي كلان كان يسو دوين تشرفت له يعني ما انت حرفك الجوغني لما انت كاكب قاتوا فلا ينينو كلاهرين تدوينها غير حرفه وحان وما هاد علينا يا سو دوين تديرهني مرتقات كي غروح لبنا iyo kulankan aadka looga soo shaqeeyay oo jawiga wanaagsan oo fahamadu ay leedahay meel macaan lagu qabtay waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa mas'uuliyiinta xaruntan oo runtii hadaysan jir lahayn ay maanta goob noocan oo kale taa ay adkaan lahayd sidaan inaan kulanno waxaan ilaahay uga baryayaa xawaadan iyo odageeda shuuke oo runtii wax weyn qiimo badan ugu fadhiya dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka Puntland oo wax fara badan ka soo shaqeeyay dhinaca tacliinta iyo horumarka bulshada oo aan filayo labaduba in ay xanuunsan yihiin inuu Ilaahay caafiyo waxaan rajaynayaa wixii ay ka tagtay inay sidoo sii ahaadaan oo dadka hadda gacanta ku haya inay xanuunsan tahay aan la tabin ee ay noqdaan dad iyagana kaalinta buuxiyo waxaan rajaynayaa insha Allah xaawo maalmo dhoweyd iyadoo xanuunsanayay waxay ka qayb qaadanaysaa shirka horumarinta haweenka Puntland oo garow lagu qabanayo marka waan rajaynayaa doorkeeda iyadoo caafimaad qabtana way shaqayn jirtay iyadoo xanuunsanna weli way shaqaynaysaa dadka noocaas waa dad ku yar bulshadeenna waan rajaynaynaa gabdhaha halka wax lagu baray kuwa badan noocaas inay nooga soo bixi doonaan haweenku mar walba waa ay ka firfircoon yihiin ragga wixii loo dhiibana waa laga arkaa quruxda xaruntan ayaa muujinaysa dhirta ku taalla iyo sida ay u nidaamsan tahay waa hubaa haddii ahaan lahayd meel rag ku xaraysan yihiin inay si kale u ekaan lahayd marka aad baad u mahadsantihiin intaa markaan ka gudbo runtii xarfo ani qiimo gaara ay leedahay soo dhaweyntii markaanu sharaxaana runtii weli meelahan ilaa ilaah bay ka mid tahay meelaha mar walba sida gaarka ah aan runtii u arko inay ku habboon tahay in la horumariyo maxaa yeelay waa magaalo dadkeedu dadka kale wax badan uga duwan yahay waa dad iyagu initiative wax qabsada waa dad raba inay kaalintooda ka soo baxaan isku tashadaan arrintaas runtii waxay u baahan yihiin in lagu bogaadiyo in lagu dhiirigeliyo in lagu garab istaago xukuumad ahaan waxaan insha Allah ballan qaadeynaa inaad mashaariicaha horumarinta wadaan qayb weyn ka qaadano degmada xarfo waxay ka mid tahay meeshii ugu horreysay muddadii aan hadda xilka la wareegnay waxqabadka ugu horreeya Puntland aan ka qabanay oo ah xerada hadda halka ku taalla abqaale xeradaas ujeedadeedu awalba ciidan waa lagu tababari jiray ciidan in lagu tababaro kaliyama waxa aan runtii maalinta loo baahdo ayaa halkaa dhirtaas intii wax lagu tababaraa laga tegi jiray waxaan ku talagelaynaa inay noqoto xero mar walba la joogo degaan leh ciidamo amnigana suga dakhliga soo galana runtii degmadu ay ka faa'iidaysato meel nabadgelyadeedana sugitaanka hadda ay leedahay ka sii fiicnaato inay noqotaan rajaynayna waxaa soo raaci doona xeradaas meelaha ciidamadu degaan oo amnigooda fiicnaadaan horumarka daba socda marka insha Allah waxaan rajaynayaa suuradda xafro ay hadda leedahay suura ka wanaagsan inay yeelan doonto baaxadda ay ku fadhido oo meeshii Puntland marka laga sii baxayo gobolka mudug baa u koonaye waa halkii mudug laga soo galay waana ogtihiinoo degaanka mudug waa degaan colaadeed halka mar walba
ah bufayska waa magaalada, marka meesha ay mar walba rabto inay ku badbaado, haddii marka aan laga helin facility-gii, haddii ilaahay waxba keenay dhacaan caafimaadkii iyo agabkii kaleeto ee dadku u baahnaayeen, waad ogtihiin xilliyadii aad adkaa dhibaatada laga soo maray. Waan rajaynaynaa insha allah inay wixii na soo maray ee nagu soo noqon hadday dhacana aan dad u toogaya ahaano. Waxaan runtii hadallada, inkastoo qoraalka aan akhrin doono, sida baahiyaha Puntland waa isku mid, deegaanadoodu waa isku mid, waxaaba dheer tihiin dad isku tashadaa tihiin. Kuwa aan isku tashano baahiyihiin oo kala qabana way jiraan. Dhinaca biyaha dhibaato xoog laa ka jirto. Dalkeennu waad ogtihiin oo waagu biyaha sidaan looma tabi jirino, haddee xilli roobaadku inta badan waa la heli jiray raxmadda Ilaahay. Gacmaheennaan ku kasabnay inaan dhirtii jarno iyo isbeddelka cimilada dhacaya, abaarihii waagi hore la filan jiray 10 sano ama 20 sano mar, hadda sanad walba labada xilli xilli baa maqan. Abaartu way soo tartaraysaa. Laba arrimood way keentay: dadkeenna oo noloshooda iyo dhaqaalaheenna migi ku tiirsanaana, demigii abaar buu noqdo, dadkii way ku noolaan waayeen. Hadday magaalooyinkii soo galeenna, waxay noqdeen barakacyaal aan cid u maqan jirin. Dad xoogsan jiray oo xoolahooda dhaqan jiray oo cidna ilaahay mooye aan u baahnaan jirin ayaa mucsar noqday oo u jeeda gacan shisheeye. Arrintaas runtii waa arrin aan u baahannahay inaan guud ahaan iska kaashanno. xukuumaddan muddadii yareed ay jirtay, waxyaabaha ugu weyn aan ka shaqaynayna waxaa ka mid ahaa sidii ay u noqon lahayd xukuumad bulshada u dhow, xukuumad baahiyaha jira taqaan, xukuumad baahiyaha jira ficil uga jawaabta. Runtii golaha wasiiradu waxay samaysteen shirar, waxay samaysteen qorshayaal. waxaan sameynay qorshayaashaas hab ay ku fuli doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa wasiiradu inaysan noqon wasiiro degaan iyo reereed. Waxaan rajaynaynaa sida loo qorsheeyey oo loo qoondeeyey degaan walba baahiyihiisa siday u kala midan yihiin iyo awoodaheenna inay isku dheelitirnaadaan. Waad ogtihiin miisaaniyadda dowladda Puntland waa ay kooban tahay, waxa ay ku tiirsan tahay mashaariic deeqbixiyaal noo keenaan. Waxaan qirayaa mashaariicdaas dad aan xilkas ahayn mararka qaarkood si aan munaasab ahayn inuu maamuleen. Waxaa jira degaano mashaariic la iska dabageeyey aysan u wada baahnayn, iyo degaano u baahan oo aan la geyn. Waxaa dhacday mashaariic degaano laga dhisay aan laga manaafacsan, oo meeshii ay ku habboonayd aan laga dhisin. Arrimahaas insha allah waa dabageli doonaa, degaan walba baahidiisa iyo sida u kala muhiimsan tahay inaan wax ku qabanaan aada u rajo weynahay. Dadkuna waa soo bislaanayaa runtii reer Puntland. Waad ogtihiin waxaa bilowday dadku inay isku tashadaan. Magaalada Puntland maanta soo marnay 3 kiiloomitir iyo 600 oo mitir oo jid ah inay dhistaan bay goosteen. Kiiloomitirkii ugu horreeyay waa dhiseen, kii labaad waa wadaan. Qofka sidaas oo kale ah, cid kasta oo soo marta ama xukuumadooda ahaato ama cid wadada iska maraysa ahaato, xataa inay ku darsato diyaar bay u ahaanaysa. Qofkii wax qabsanaya wax loogu daraa. Marka waxaan rajaynayaa inaad wax qabsateen keliya maahan, wixii aad qabsateenna in lasoo bandhigo wax wanaagsan, oo la ogaado waxaad qabsateen waxa dhiba si loogu daro. Arrinta cusbitaalka Ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa si degdeg inaan wax uga qabanno. Arrinta ceelashan insha allah si gaar ah ayaan isha u saari doonaa dhowaan. Waan rajaynayaa in ceelasha meelaha siday ugu kala muhiimsan yihiin in wax laga helo. Sida ay la ii sheegay, hadday dhab noqoto degaankan in uusan hal ceel oo muddadii Puntland jirtay uusan helin ay jirto, arrintaas waa arrin lagu noqdo u baahan. Waxaa la ii sheegay ceel dowladdii hore ka haray
uun inuu ku yaallo iyo mid wixii dadku qorteen aanu ka hadli maayo. Arrinta hadday saas u dhacdo, runtii waxa weeye ceelal aada u fara badan baad Puntland laga qoday. Marka waan rajaynaynaa insha allah waa deegaanada xooluhu ku badan yihiin, waa deegaanada runtii dhaqaalaha Puntland ku tirsan yahay, dhaqaalaha Puntland xooluhu ku tirsan yahay. Marka dhulka daaqsinta ah oo xoolaha badan, way habboon tahay xilliyada ay wax gaaraan inay biyaha ay helaan. Baahiyaha kale oo aada soo qorateen waan rajaynaynaa sida aan tabarteennu tahay iyo hortabinteennu wixii aan ka gaarna inaan ka qaban doono. Waxaan si gaara runtii uga mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada iyo maamulka iyo odayaasha sida wanaagsan oo runtii ay ugu istaageen deegaanka iyo horumarintiisa. Degmada Xarfo, deegaanada aan ugu xogaalsanahay bay ka mid tahay, maadaama aan rabno inay noqoto meel xarun u noqoto ciidamada amniga oo noo ah ahmiyadda ugu horeysa xukuumaddan ay rabto wax weeye dhinaca amniga iyo dhisidda ciidamada. Marka maadaama ay noo tahay meel muhiim ah oo aan rabno inay ka mid noqoto afar goobood oo aan ugu talagalnay in ciidamada Puntland laguna tababaro xogtoodana lagu ururiyo ay qeyb ahaan mid u heshay, waxa weeye waa meel aan mar dhow mar walba la soconno inta badan xogteeda. Waan rajaynaynaa insha allah inay noqoto meelaha ka mid ah ubucaha amniga Puntland ugu dhisaayo meel ka mid ah. Waxaan rajaynayaa idinkuna sida aada u garab istaagteen xukuumaddiina iyo maamulkiina inaad sii wadaan. Haddee Xarfo waxaa lagu soo celceliyey xukuumadaha cid kuma qareento, laakiin anii qareebi doono hadda kadib insha allah. Marka insha allah waa xukuumaddiinu ku kalsoonaada, waxba inagama maqnaan doonaan, xogtiinana waa heli doonaa. Xogtiina haddaa la baqayshaan baa jirto, hadda aada idinkaa iska leh. Marka waxaa la rabaa xogihiina inaad usoo gudbisaan maamulada xaqiiqada jirta, riboorka mar walba inuu yaallo, inaan laga caajisin oo la yiraahdo kuwii hore wax lagama qaban sax ma aha. Waxaa la rabaa in lagu celceliyo. Waa dowlad dad aada u fara badan bay mas-uul u tahay, deegaano aada u kala badan bay mas-uul u tahay, tabarteeduna waa yarta. Marka kulley hadda dhegaha dowladda idin kama fogadeen ama maamulada ku jira waa ka maqnaadeen, codkiina waa la maqlaa inta badan. Marka insha allah waxaan rajaynaynaa intaasna inay noqoto inaan wixii la qaban karo la qabto. Aada baan iniga mahadcelinayaa runtii martiqaadka quruxda badnaa aniga iyo wafdigii ballaarnaa ila socday. Waan iniga cudur daarayaa cagta iyo dadku hadduu inagu badnaa, aada baan u badnayn, waan dareemi karaa culays badan baan inagu haynay. Marka insha allah waxaan inii rajaynaynaa idinkana inaad culayskaas uu noqdo mid ilaahay unii fududeeyo, kana raalli ahaataan haddii culaysku inagu batay. Waan ku faraxsanahay runtii caawa inaan la joogno oo ini dhegaysanno oon halka ku wada qaadanno meel runtii waa waxaa wayn sir marmaraana xarun ka dhigata halka iska ku shaqaysaa meel degan. Marka insha allah marar badan waan imaan doonaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.